వామహాదలే మాలపటుల్కా నీ దయపడిదా వామహాదలే మాలపటుల్కా మీ దయపడిదా వామలిండౌ wax badan baan ka xusuustaa anigu markaan soo qaato 1da luulyo iyo 1da iyo 26ka juun laba munaasabadood oo waaweyn oo qaali ah oo aad iyo aad soomaalidu u tixgeliso ama u qadariso ayay ahaayeen waxaana la isu daba dhigi jiray munaasabadahooda si isdaba joog ah wax u dhaxayaana ma jiraan waa dareemaysaan waa isku dhowaayeen waxa weeye marka anigu waxaan xusuustaa anigoo jooga magaalada Qardho oo munaasabada loo kala cayimay ama loo kala diyaariyey dhallinyaro gabdho odayaal hadir biidmaya ciidan hadir biidmaya iyo ardada iskuullada qaybahaas categoriska ay bulshadu u qaybsan tahay oo dhan baa kasoo qaybgeli jiray waxaana la isugu taagi jiray habeen iyo maalinba sidaadaba 1da luulyo marka la qabanayo ama 26ka juun 26ka juun marka la qabanayo 1da juun baa la bilaabi jiray preparation markaasaa waxaa lagu gaari jiray ilaa 26ka juun isku sibaana uga dhici jirtay dalka soomaaliya oo dhan saylac ras gambooni iyo ras casar inta ka dhexaysa waxaan dareemi jiray markaas khudbadihii markii la soo daajiyay dhallinyaradii xornimada soomaaliya aad uga shaqeynaya baalkii ugu halgantay ee dhalisay khudbadahoodii iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliya mudane aadan cabdulla cusmaan iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey mudane cabdirashiid cali sharmaarke iyo jenaraal daa-uud oo ciidankii oo markaa dabaaldeg samaynaya oo khudbaynaya iyo munaasabadihii dhici jiray markaarka dadku wada ilmayn jiray waxaana ku badnaa munaasabadahaas waagaas dad muwaadiniin ah oo la soo kulmay gumaystihii oo ka xoroobay oo dareemaya xornimada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo xusuustaa 1da luulyo ummadda soomaaliyeed isku sameeyey uqooda qaban jirtay waxaana laga sii daayan jiray idaacadda soomaaliya ama radio sona keliya munaasabadda soconaysa iyo xornimada ummadda soomaaliyeed ayaa la soo dhigi jiray waxaana si gaada kacyaaro u mari jiray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamada booliska ciidamada kala duwan ee dalku leeyahay oo dhan ayaa soo mari jiray waxaan markaa dareemaysaa dadkii aniga iyo wixii iga weynay waxay dareemayaan maanta baahida ay u qabaan xornimadii ummadda soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda soomaaliyeed iyo isu socodkii wanaagsanaa waad ogtihiin ma jirin teknolojiyada maanta taalla ma jirin gaadiidkan quruxda badan ma jirin diyaarado isaga goysha dalka soomaaliya waxaa lagu socon jiray waxay ahayn baabuur badanaana waa la lugayn jiray magaalooyinka baadiyuhu waa usoo lugayn jiray waa inaan jiray sidii munaasibada siyaarooyinka u dhigaan si ka qaalisan bay u samayn jireen xornimada dalka taasana nin kasta oo aniga iga weyn iyo deedayda ah uu ka qoomamaynayaa halgankii qiimaha badnaa ee soomaaliya u soo martay midnimadeeda iyo maanta meeshay taagan tahay మోసన వామ